magaalada berbera xarunta gobolka saaxil waxaa maanta si rasmiya looga daafuray mashruuca horumarinta shanta sane soo socota ay ku shaqayn doonto dowladda hoose degmada berbera madal ballaaran oo kulmisay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada berbera agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose ee degmadaasi berbera iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi oo ka dhacay howlka dowladda hoose degmada berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay barasabka gobolka saaxil waxaana ugu horrayntiiba kulankaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada berbera cabdikariin aadan cadeen maayirka golaha deegaanka ee degmada berbera cabdishakuur ciddiin waxayna sharaxeen qorshaha horumarinta ee shanta sane soo socota ee dowladda hoose ku shaqayn doonto waxaana halkaasi lagu soo bandhigay barnaamij ka turjumaya qorshahaasi qorshahaas oo ah shanta sano soo socda wixii horumar lahaa iyo sida ku shaqayn lahayd waxaa awal shirkiisa iskale dowladda hoose runtii wakti badan baa la geliyey degmooyinka aad diga doorsho lahayn ee laga soo doonta xidhibada golaha deegaanka iyo magaalada berbera ayaa la tegey xaafadaha magaalada berbera ayaa guuro badan laga soo gooyey waxaana ka soo baxay maxsuum ay ugu baahanahay maanta intiina halka fadhiyaa ay ka qayb qaadataa contributionkeena iyo ka qayb qaadashadiinu waxay muhiim u tahay waxqabadka dadka reer berbera ama gobolka saaxil inta ay khuseyso shantaa sane ee soo socda qodobada ugu muhiimsan waanu isla naqaanaa waana laga soo shaqeeyey idinkuna intiina ku dari doontaan biyaha waxbarashada caafimaadka securityga iyo qodobada kale ee ku jira halkana ka soo bixi doona waa laynoo soo bandhigi doonaa waana laga doodi doonaa inta imika ka dhiminana waa intiini insha allahu tacaala intaasi marka inoo dhammaato golaha deegaanka ayaa la hordhigi doonaa iyo guddiga fulinta oo iyaguna ansixin doona degmada berbera oo ay hoos yimaadaan degmada bulaxaar degmada mandheera degmada xagal iyo degmada laasciidle intiiba hoos yimaadaano golaha deegaanka degmada berbera laga soo doorto sidaa awgeed hadday tahay nabadgelyo iyo maamul wanaag haddii ay tahay biyo haddii ay tahay caafimaad haddii ay tahay layb iyo haddii ay tahay dhammaan adeegyada asaasiga oo dhan waxaa halkan laydinku yeedhay cid kastoo ay ka khusayso shantaa sane soo socda aynu qorshahooda dejinayno inay si mugleh aad uga faa'iidaysataan oo wixii ka maqannaa ku dartaan wixii naga dhimana aad sheegtaan wixii ku jirana aynu isla qaadanno muhiimadduna maaha in la sameeyo qura muhiimaddu waxa weeya wixii la sameeyey oo lagu camal fulo la fuliyo weeye marka aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaa u fakeraysaan si ballaaran baa laga wegaya inaa u fakirtaan si ballaaran oo mugle waayo ilaahay baa og subxaana wa tacaala cid noolaan doonta shanta sano soo socda laakiin ummadda wixii haraya waa in loo sii sameeyaa qorshe haddaanu qofku qorshe lahayn iyo yigsi aan lahayn horumar ma gaadho barasaabka gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan oo kelmaddiisa furitaanka barnaamijkan ka jeediyey ayaa hambalyo kadib hoosta ka xariiqay in qorshahani waafaqsan yahay qorshaha guud ee qaranka uu ku shaqayn doono oo ay ka hore ku hawlanayd hirgelintiisa iyo wadistiisaba dowladda hoose oo sida ay tahay ahayd maxaan ku dhahay berbera ahaan iyo meelaha kale ee hoos yimaada ee maxaan ku dhahday tuulooyinka kale ama magaalooyin kale hoos yimaada ee xildhibaanada berbera laga soo dooto ay ku jirto qorshaha horumarinta fefiers blanka oo hadda katishadeetaladeedii loo aad u fadhidaan aad baan idinku hambalyaynaynaa inaad u fikirtaan markaa qorshaha sidii uu hirgeli lahaa ama uu hirgelayba qorshahani wuxuu waafaqsan yahay qorshaha guud ee qaranka horumarka dalka ayuu waafaqsan yahay marka heer degmo ilaa heer qaran waa howlo isku wada xidhan oo si isku mida u soconaya dowladda hoose degmada berbera ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ku dhiirata inay banka keento qorshaheeda shanta sane ee soo socota ay ku shaqayn doonto marka loo eego dowladaha hoose ee dalka tan iyo intii la gudagalay sannadka labada kun sideed iyo tobanka
مسلح سلبان سديت لبيشك أريال بربرا.